xisad colaadeed oo u dhaxeysay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa uu horkacayay taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Saadiq John ayaa xalay ka taagnayd xaafada ka mid ah magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa waxa ay ka jireen xaafada Shirkole ee degmada Deynile kadib markii halkaasii uu xarun deegaan ay ka sameysteen ciidamada uu hoggaaminayay Saadiq John. Ciidamo badan oo haramcad ah ayaa lagu arkay isgoysyada laga galo xaafada Shirkole, halka dhanka kalena ay soo gaareen ciidamo badan oo gurmad ah, waxaana saacado badan ishor fadhiyay labada ciidan, taasi oo sababtay in baqdin xoogan ay ku abuurto shacabka degan xaafadaas. Intaas kadib waxaa bilowday waawaan uu qayb ka ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo madax kale si looga baaqsado in dagaal uu dhaco. Gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa sheegay in xilligan wax dhibaato ah aysan ka jirin magaalada Muqdisho, isaga oona tilmaamay in isfaham laga gaaray shaqaaqadii taagnayd. Laamaha amnigu waxay u taagan yihiin goor iyo ayaan habeen iyo maalin sidii ay uga hortagi lahaayeen isku day kasta oo la isku dayo in lagu carqaladeeyo ammaanka iyo nabadda iyo horumarka sida xawaaraha uga socda magaalada Muqdisho. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo uu aqli celiyay dhalinyaradii la doonayay in looga faa'iideysto in dhiiggooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed, haatanna si nabdoon oo xilkasnimo iyo xigmad leh ugu soo celiyay aqaladooda. Waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa inaan ugu aqli celiyo siyaasiyiinta maanka ku haya sidii ay fursad uga qaadan lahaayeen in colaad iyo dagaal sokeeye laga abaabulo magaalada Muqdisho. Tol beelay iyo colaad waa mid halkan 10 sano waddankeena dib u dhigtay. Sidaas daraaddeed waxaan ugu aqli celinaynaa walaalayaasheen walaalaheen in aanay marnaba amniga siyaasadeyn, waayo amnigu waa mid dan u ah cid kasta. Waa dhaqan lagu yaqaano Al-Shabaab iyo argagixisada in ilmaha la fogeysto, ilmo Soomaaliyeed ee kalena lagu guwaabiyo inay colaad galaan. Laamaha amniga ee dalka waxaan uga mahad celinaynaa sida ay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin in ay hubiyaan in dadka ku nool gobolka Banaadir ay nabad ku seexdaan kuna soo kacaan. Waxaan halkan ka waaninaynaa cid kasta oo isku dayda ku fakaraysa la soo dhexmaro dana siyaasadeed ka aragta inay amniga gobolka Banaadir calaqaldayso, arrintaas waa ka waaninaynaa. Waxaan leenahay colaad iyo dhiig daata iyo dagaal waxa waaye aragnimo noogu filan soddonkii sano aan soo marnay. Waxaan idin ka waaninaynaa inaad arrintaas ka waantoodaan. Ciddii ka waantoobi weysa oo aqli celinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dheergaradka Soomaaliyeed u dhagraaricin weysa waxay wajihi doontaa sharciga. Dhammaanteen ayay dan nagu jirtaa inaan wada ilaashanno, wardiye ka noqonno nidaamka dowladnimada. Waxaa haatan degan oo nabad ah goobihii xalay ay ciidamada isku hor fadhiyeen, mana jirto wax dhibaato ah oo saaki laga soo warinayo. Dadka falaqeeya arrimaha ammaanka Soomaaliya ayaa qaba in haddii dowladda ay ku dhiirato inay weerarto Saadiq John, in ay bilow u noqon karto qaralaase ka qarxa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.